walaalihiin dagaalku ku jiray hortiin meel fiican ayaad ka soo gaarteen maanta dhulka Soomaaliya dhul badan ayaa nimankaas cadawga ah wali ay ku dambeeyaan oo aan rabno si xawli ah waxaan aaminsanahay ilaahay hadda dhulka ballaaran oo faraha badan oo xuroobay muddadaas dhulka dhimani sidii hore si ka sahlan muddo ka kooban oo ka gaaban dib iyo culays intii hore ka yar inuu ku xuroobi doono haddii alla yiraa sababtoo ah xooggiinna aan caadiga ahayn ayaa ku soo biiray oo hadda sii kordhinayo muxuu ahaydaad waxaan rabnaa sidii aad hadda ka hor labadii jeer oo aan idinkugu imiday xerihiinnii tababarka Eritrea aad iigu muujiseen iigana ballan qaadeen oo ah dalkan iyo dadkan walaalihiinni waalidkiin ah iyo dalkiinni oo idinkuba aad ogtiin dal kale inaadan lahaynina in ay dadkiisuna sharaf iyo karaamo kula noolaadaan isaguna dal sharaf iyo karaamo leh adduunka laga aqbalsan yahay uu noqdo intaas ahayd intaad mar walba aad ballan qaadi jirteen markaan u sinimaado maanta tiyo aad xaqiijisaan ayaa la idinkaga joogaa waa run dalkaasa dalkiinna ah dowladdaas tabarta daran maanta oo laakiin dowlad ah ayaa dowladdiinna ah waa run askari caadi oo caalamka iyo dalal kale meelo kale jooga wixii u baahnaayo dhan inaadan haysanin ama aadan heli karin laakiin waa idinka kuwii soo saari lahaa askarigu inuu wax allaalay wuxuu u baahan yahay qalab iyo technology iyo maxaan ku raadaa awood inuu haysto iyo noloshii u baahnaa intaba inuu haysto waxaa naga hortaagnay nimanka cadowga ah waa yeelo karnay horena waa u lahaa jirnay oo waana la garanayaayo aabayaashiin iyo adeeradiin iyo abtiyaashiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaa waad ogtihiin noloshii iyo karaamadii iyo sharaftii ay ku noolaayeen ay dalkan iyo dadkan dhexdiisa ay ku lahaayeen maantana intii aad ku leedihiin idinka iyo kuwa maxaan ku yiraahdaa ee frontiga jiro taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed jeneraal Odowa waa kan garabkayga taagan taliyaha ciidanka dhulka jeneraal Biixi waa kana bidixdeeda taagan laba nimoon har iyo habeen aan hargalin geeskaas iyo maxaan ku raadaa tuuladaas iyo buurtaas iyo maxaan ku raadaa hawdkaas intaa 24 saac taagan ayagoo janana ah mas-uuliyiin ah xafiisyo air condition leh intay iska fariistaan awaamir muxuu raadaya inta kor u qaada saas la yeelo meeshooda ka dhigi karay ayaa waxay door bidaan inay inta baxaan ay muxuu ciidanka dhex istaagaan frontiga ay tagaan askariga jooga ay la joogaan idinkuna inta aad joogtaan sidaas unbaa muxuu ahaa noqdota aniga baxay oo tagay frontiga iyo meesha ay taagan tahay madaxweynaha tahay xagee u socotahay maxaa muxuu ahay ku dhex geliyey askarta iyo wax badanaa la yiri laakiin maalintan ugu farxad badnaayay ahayd maalintaas ciidan Soomaaliyeed oo guuleystay oo diyaar ah inay halkaa ka sii wadaanna guulihii diyaar u ah inaan dhex istaago oo aan la sheekaysto oo aan la muxuu ahay qadeeyo oo aan la joogo maalintii ugu farxadda badnayd ay ahayd ilaahay idinkiisa idinkana meelaha allaalay meesha aad tagtaan sidaasaan idin daba joognaa waa idinla joognaa waa idin dirnay ee socda ma ahan waan garanayaa aabbaan ahay daranada dad qaarkiin uu qabo inay muxuu ahay iska dhex galaan beledkoodii dadkoodii u tagaan safraan oo maxaan ku raadaa tuuladii ay ka yimaadeen iyo degmadii ay ka yimaadeen ay tagaan waa tegi doontaan ilaahay idinkiisa degmadii oo xor ah cabsi aanay jirin dayaaradaa laysku qaadaayo bas intaad raacdo muxuu ahay aad magaaladaadii iyo tuuladaadii aad si tartiib ah adoo fasaxa u tegaysid waayo waxaan u taaganahay inaan gaarno haddii alla yiraa maanta ma haysano dayaaradaa lagu cararaya
بس كجيت كلامهم إنه جوليسن إنه جيني إن كله مبينا لقرح دانته ما لحظة لو استأجر دورا ما جرني يصير ما لين وحاسورا أنت كني ماذا عاد محاوة هاي حافظ هذه هي مجالة هذه بقلال كيلومتر ما كون كيلومتر هجرته عاد بس أنت تقول رعاة عاد يكون شك يري عبسير أرن قبين تجي سد واي وح أنت أجرنا إنه سعيد إنه أو أن هلنا هديالنا وابلابته already مالا انا بسس لوتك جنا لوتك مالا انا بابور لوتك جنا مانتا لوتك دالك وانتي سبدان مانتا كايبا كبر بدن او كميدا وا سفر من انت دمان عيدن كي يا اودي يا حوجي عبونا محانكو راداي انت صور مانا لجيو مانا لقادو مان محانكو راداي ان تجنو دالكين يا داتكين مان او تجنو انت عدل هيدن مانتا بريه لصورة فأي قدرنيت إلى سوغرتا وسوغرتين هذا وحا للربائين لإذن من هذه يددك لن وحي صومالي لما أنت جوكتو حي آمن سيهن عيدن كاس دو يمدي بس واي شباب وعودمات أنا قلنا وآمن سنة أنا قلنا وآمن سنة إذن كامركا وحي إذن جرحق إنا محاجرة إنا تكتنا بيسان واهو باجد كاس دا كودا غدان شباب كورتين وكسك العرارية ومحوة هاي إنبادن وما تيجي دون تان ملا يجوعان هذا بس إذا واي إذا كعوج دلك سوماليات ملا وهذا يجوع مر كي دقاقان شباب قاسي عرة محو أي مسوق بريه وراد دقالدو أي أد وات كاين لكن هذا واد دوك لكن عدو جوا نوريا هذا عرة ريح حتى عدو جوا نوريا واجوعا وصارنا قانا يا بري بريد أبو صارنا قكرة دتك كل حد ما كرة وعكسه سمع كرة نمان كاس وويلشيني وولاليهن ولا خلدي نمانا خلدي قالت أشياء قالت كذا دعيي وحان ربنا قالت كنا كسر نقضانا ربنا قوي كسر نقضي وسود ويني وأنا للجوعان قاركود عيدا كأمني كتر سهين قاركود هي أذا كده دولة دي كجران قار جريه دي جناح سي وحيس كجرا واجوعان دم بمراه دل كأنا دل كيسة كي لكن وحي بس مسكح هذا الله وش بيه هايست دت كسر ما لي إن عدو يهين قبو وإن الدين له إن قال يهين قبو oo in la laayahay ay maxan ku raaday janno lagu galay qabo kaasi waa kan sheegna waa cadaw aan dhahno waa cadaw cadawna iska qabasho u leeyahay ee muxuu ahaay walaalasho walaalasho ee kaasho kaashi malaha marka dhalinyaro marka soo dhawaada dalkiini iyo dadkiini aad iyo aad idin dhowray ku soo dhawaada ilaahay idankiis waad guuleysanaysaan waanad guuleysateen waad soo adkaysateen tababar adag oo aan dad caadi aanay mari karin ayaad soo marteen waa ku adkaysateen waa maadsantihiin waana guuleysanaysaan hadii aan la yiraa dowladda iyo shacabka Eritrea na garab istaagay waqti aan garab istaag u baahnayn xoog iyo xoolo iyo caqli badan idin geliyay halka ujeeddo ay kala hayeen kaliyan ay ahayday inay Soomaaliya kaalmeeyaan oo ay ka xurowdo cadawga aad iyo aad u ba'an dalkan iyo dadkiisa muddo dheer duleystay mar walba iyo meel walba taaganahayna inaan u mahad celino anaan xusno magacooda ka caajismayn hadii aan liira aad iyo aad u maasantihiin sharaf badan aad leedihiin waalid dhowraay xigmad nin abwaan oo Soomaaliyeed uu yiri ha jirto marka baadiyaha la jooga awra la dhaansadaa oo biyaha lagu doontaa Soomaa marka يعني أسيق أو أدي أد ولا وان تميو أي وحويين إنك رير ودانشي دتك دوريين لحظة أورك كغلومي رير دمو أنت سو قد صنع أي بيو وداني بيه مقول لا أورك يا لحظة كغلومي بمحاب بيو كنا بأورك يهامه يوحي صارنا يا أي لحظة كغلومي ولا قد عيستا مرك إلهي نجمع دجال ليرة إلهي إذا كيس إلهي حدنا إذا كحوق الدل كصوماليات مرع هي شرف هي هيبة أيو ككسب ضي أمد الصوماليات أمد الصوماليات وطلنا دجال كان شرف هي هيبة أي ككسب ضي لأن أنا من كعد مقشين ومع وسلي ليرة هذا وأنا من شعبة وجيرود إلى شنو يجي هذا وقاني أو كري مركي أركان إذا كيو دقاقة ينا dabak ayo ku biiray oo yiri waan kana anaga cadaw aan iska wada kicino Soomaalinimaa lagu kiciyo ha cadawga maanta waqtiga soo gaamanayo aad markay dadku sidaa uga qayb galaan ilaahay idankiis
وقتي وادا ما هذا الشباب ودل كان عبسيدا دتك كوهيني والله جب حي عبسيداس انت دمن ان سيقول كده ماسترنو كدبنا انا عشان ندلك عدو جوا بحي بس ايه قريه ان انكلا ادنا ما عدو ولي سو جروان جرا ان انا الى عشان مركز ادنا دلك انا لغربا او انا كويو كلانا انا سوغن كو كلا نوع كلا انا ايمانين انا سوغن الى المن اتاغناني انا مركز هذا هو حرين برينا وا الى الم هدي الى دلك ان الى اليو iyo nidaamki iyo dawladnimada iyo xidhan in la ilaaliyo u baahan dhalinyaro aad iyo aad soo dhawaada markale waa ku faraxsanahay umada Soomaaliyeed meel kasto ay joogto ayay idu ku faraxsan tahay muqaalkiina markay u jeedan qeyra badan ku galeysa wiilashii saaxiibadiini aad ka soo tagteen oo tababarka yarka u sii dheeraadiga u dhinay oo ayagana baahi hadda naga maqan oo aanan wili haysan ayaguna markay yimaadaan buuxi doona oo wili ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kale ayagana dhameystiri doona kaabi doona buuxi doona waaye mar dhowna wayna soo raaci doonaan waa naga soo mid noqon doonaan guul iyo khayr aan idiin rajaynayaa insha allah maanta wixii ka dambeeya diyaar garow iyo dhaqaaqida aan galayna hadii aan liira aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin guuleystan idin leeyahay mar kale soomaaliya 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 soomaaliya